tahay daawadayaal waxaad daawanaysaan wardheere markan haddii aynu eegno heritage inta lagu guda jiray isbuucan waxay soo saartay 4 qodob oo dabcan cilmi baaris oo ay kaga hadlayso doorashada marka la gaaro 2020 iyo sida ay tahay ama munaasab ay ku tahay in loo qabto halka dawladda federaalka Soomaaliyeedna ay qorsheynayso in la gaari doono doorasho qof iyo cod in muddana dabcan lagu taamayay stuudiyaha magaalada Muqdisho waxa igula sugan Cabdixakiin Caynte oo dad badan dabcan bulshada Soomaaliyeed kamid ah yaqaanaan waxa cilmi baare iyo aqoon-yahan ka tirsan bulshada Soomaaliyeed oo aan jecelahay in qodobadan heritage ay soo saartay aan wax badan ka weydiiyo Cabdixakiin ku soo dhaw goobjoog sidoo kale ku soo dhaw wardheere aad iyo aad ma santahay waan kaaga mahadcelinaa dabcan waqtiga quruxda badan sida aad u soo ajiibtay casuumadeena دراسدان طبعا dadka u dhoon dulala cilmi baarayaasha ama iraad dadka cilmi baarista ku fiican magaalada Muqdisho ama suuqa Soomaalida ku jira ayaad kamid tahay daraasadan marka had eegtay maxaa ka soo baxay faahfaahin ahaan bismillaahir rahmaanir rahiim horta runtii daraasadani laftarkaygu qayb aan ku lahay tala bixinteedu waa muddayna soo socotay oo macadku muddo ilaa iyo ka badan 8 bilood oo soo waday waxayna wareysatay dhamaan qaybaha kala duwan ee bulshada gaar ahaan saamilayda siyaasadda ay ugu waaweyn maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo ururada bulshada runtiina daraasadani waxay yani soo jeedisay khiyaaraadka ama doorashooyinka Soomaaliya dhici kara Soomaaliya wax u furan haday rabto inay qaadato doorasho markay ilaa 4 khiyaar ama 4 soo jeedinay soo gudbisay oo mid walbana maxaan ku dhahay qaar kood horay loo soo jeediyay qaar koodna maxaan ku dhahay run ahaantii dhagaha Soomaaliya ku cusbeen hore u soo jiray laakiin waa 4 soo jeedineed oo mid walba midkiisa kale uu fiican yahay sidoo kale daraasadu run ahaantii waxay sidoo kale diiradda saartay bal inay fahanto ay waqti badan gelisay oo dulucda iyo reportka iyo marka fiirisid inay fahanto dal Soomaaliya oo kale ah see doorasho uga dhici kara dal kale ay isku soo barbar dhigtay ee fiiriso iyo khubarada maxay ka dhahan doorasho dal Soomaaliya oo kale soo doorasho uga dhici kara inta dabcan diirada saaraysay 2020 marka la gaaro dabcan hunguri waxa jira in qof iyo cod doorasho ah ay ka qabsoomi karto gudaha Soomaaliya iyadoo dabcan ay muuqdaan caqabadaha ka hor imaan kara horena la isugu dayay in badan la soo hadal qaaday in saacadan la sameeyo xilligan lagu soo aadiyo cilmi baaristan iyo xilliga ay qaadato dabcan sameynteeda iyo hadii aad warbixin naga siiso horta runtii waa su'aal fiican san ku sheegay daraasadu muddo soo socotay oo muddo la soo wado macadku soo waday maxaan ku dhahay waana wax la filanayo oo yaani la tashi badan iyo talooyin soo galnaayeen laakiin waxyaabaha ka soo ifbaxay waxay tahay oo dulucda nuxurka daraasaduna ay soo gudbisay inay aad iyo aad runtii ay rajada ah in hal qof iyo hal cod la qabto inay almost inay tahay midaan suurtagal ahayn sabab badan oo ay kamid yihiin amaanka dalka iyo dalkii oo wali maxaan ku dhahay la diiwaan galin iyo qaar kale ay daraasadu ay sheegtay xitaa yaani agaasinka doorashooyinka guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya laftirkoodu 2 sano ka hor daraasadu waxay sheegtay in gudoomiyihii Kanada baarlamaanka kankii Goorey Jawaari inuu u yeeray maxaan ku dhahay guddiga doorashooyinka una weydiiyay caqabadaha ku horgadaaman in Soomaaliya ay gaarto hal qof iyo hal cod 2 sano ka hor waxay soo gudbeen waxa kamid ahay inay number 1 inaysan helin lacagtii ay codsadeen oo ahayd 130 milyan oo dollar iyo inay codsadeen wax ka badan 500 oo qof oo shaqaale ah يعني waxaas oo dhan iyo amaanka dalka oo wali soo go'an oo aanan wali gacanta lagu dhigin markuu daraasadu waxay horta si toos ah u soo gudbisay hadda inay dhib badan tahay in la gaaro hal qod iyo hal qof iyo hal cod laakiin ay suurtagal tahay in yani la hormariyo doorashada sanadkan oo tii 2016 meeshii la keenay meel ka fiican la qaado oo horukac la suubiyo oo wax lagu daro soo jeedintooda dabcan maxay tahay hadii ay jirto dabcan qorshe qof iyo cod aan ahayn maadaama ay sheegeen inay suuro gelin maxay tahay marka soo jeedinta ay soo jeedinayna ama qaab doorasho nooc ay soo jeediyeen waxay soo jeediyeen 4 habood ay soo jeediyeen runtiina kuwa kamid ah 2 kamid ah waxa ka wada hadlay maamul goboleedyada iyo dawladda Soomaaliya mid waa kii Baydhabo soo jeedintii ahayd in maxaan ku dhahay laga dhigo nidaamka axsaabta badan dalka dhan hal degma ah hal deegaan doorasho laga dhigo listigan uu xiran yahay maxaan ku dhahay oo noqdo nidaamka isku dheelitiran oo saamiga isku dheelitiran ama waxa loo yaqaan proportional representationka ama proportionality-ga kaas waa kii Baydhabo mid kamid ay soo jeediyeen oo dib ugu laabteen kan labaadna wuxuu ahaa kii Kismaayo oo maamul goboleedyadu ay kaysa gooni u soo jeediyeen maamul goboleedyadu kan Baydhabo qaar buu kaga eegay laakiin meel uu kaga duwan yahay waxa kamid ah
يعني ما ربوا إن ليستيج أيك إن الحلم ما ربوا حيران ليستيج إنه فرنادو دل كان لجو صلي إن معمول ديجان إن لجو صلي ماشي هلا إن دل كورن هل دك ما لقى ديجو كلاتو لكن ما لها قاركود واسكود وافقسين أسكود الالترناتي ما لها كلاتو labada kaleeto oo ugubka oo cusub mana cusbo mid kamid ah baan xogaa yara cusub kan kaleeto wuxuu leeyahay kii horete ee 2016 ee dawladii horete Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hore looga sii amba qaado oo intii uu keenay in lagu daro oo ah hadii ay tookadii horeeto xildhibaankii uu dooranayay 51 in markaan la gaari karato in ay xildhibaanka uu soo doorto 501 qofood dadka codeynayna ay noqdaan wax ka badan 17,377 qof ee wadarta guud ay ka qayb qaadanayso doorashada dalka 117,000 sorry inay noqdaan si kor loo qaado iyo mid ay dhahayso ay ku soo dartay oo ah in maxaan ku dhahayay dalka lagu jimeeyo si deegaan doorasho oo qabaa'ilka laftirkooda loo aqoonsado deegaan doorasho macnaheedu uu yahay qofkii ka soo jeedo galmudug in galmudugta laftirkeedu qabaa'ilka galmudug ka soo jeedo ay isdiiwaan galiyaan qofka reer galmudug ah oo iska diiwaan galiyo kadibna guddiga doorashada uu qofkaasi cadeeyo car ID uu leeyahay oo deegaankaasi laftirkiisa loo aqoonsado inuu yahay deegaan doorasho oo loo aqoonsado cilada kale uu leeyahay faa'iidooyin uu leeyahay laakiin dhammaan afarta qodob oo la soo wada jeediyay dhammaantood waxay ka wada siman yihiin in horu kac la suubiyo oo meesha laga imaaday inaan la taagnaanin oo hore loo socdo dabcan waa sida saxda ah sheegtay dabcan afarta qodob waxa ay dul istaagayaan in 2016 doorashadii dalka ka dhacdo kale inaanay la gaari karin hal qof iyo hal cod laakiin 16 kan loo laabano tilaabo oo hore u socda ay timaado dabcan daraasadda markaad fiirido waxa u muuqata cabsi badan ee ka muuqato ah in 2020 marka la gaaro hal qof iyo hal cod dawladdu ay ku hanweyn tahay inaan dhici karin cabsidaas faraha badan maxay salka ku haysaa leedahay runtii de cabsidu waa waxa jiro waxyaabaha ugu muhiimsan waxa ah sideedaba in doorasho dal ka dhacdo waxa asalka ah yani meesha asalka waxay tahay inuu jiro horta heshiis guud oo siyaasad inuu dalka ka jiro cabsiyaha ugu badan oo daraasaduna ay muujiso waxay tahay saamileyda siyaasadda ama waxaan loo yaqaan stakeholderska Soomaaliya ilaa hadda waxaysan isku waafaqsaneen hanaanka doorasho ee la aadayo guud baydhabo iyo maxaan ku dhahay Kismaayo waa loo kala aragti doonaay mid mara la soo gudbiyay number 1 marka waxaana jirin heshiis siyaasadeed oo saamileyda ah ee isku waafaqsan nooca doorasho ee la aadayo sidoo kale to waxaana ilaa hadda waxba laga qaban ammaanka waxba laga qabanin run ahaantii in doorasho dhacdano waxa waaye shaqo yar oo fudud ma waxay u baahan tahay markay ugu yartaa waxay u baahan tahay in ammaan guud dalka uu ka jiro ammaanka gacanta lagu wada hayo iyo dhaqaale oo guddiga doorashada laftirkoodu ay wax badan ay ka cabteen oo intaba aanan la helin marka cabsida ugu badan dee run ahaantii waa mid sax ah oo dawladuna ay sax u leedahay inay walwasho ummadda Soomaaliyeed ay ka walwalaan oo ah in laga soo gaabiyo wixii hore loo suubin karay dhaqaalena uusan jirin amnina uusan jirin nimanka saaxadda siyaasadda ku jirana ama maamul goboleedyada ha noqdaan ama siyaasiyiinta hore iyo axsaabta aysan weli heshiis ka ahayn habka nooca doorasho ee la aadayo 2022 xilligan maxaa dhaliyay dabcan in daraasadan la soo saaro oo qaab ka duwan qaabka la filayo in doorashada u dhacdo marka la gaaro 2022 maxaa dhaliyay isleedahay يعني هذه الربع الصومالي إنه هروكع يسوع بس ماشي هذا اللي كان لابد يكون اللي حتى بنك هذه الربع إن لقى سيل بتجبار أور الله وصعه سيد ذا وح أصل إن ضلك وكقب صوم الدورشة حرة أو الديمقراطية أو ضلك بتبادسة يعني سيد الله صع إنه الدولة ده وحيسيدوا ذا وحكوا عبر عن هرمر كودو يمحن كلها أنت طلاب سنكران وحكوا عبر عن سيد ذاتك الشعب كودا أود قليلين إن الدورتان مدح الصب isla tabiixisa ee hore u qaada meesha aday joogan ma haray meel kale keenta run ahaantiina daraasaddu waxay sal ku haysaa waxa aad u soo dhawaaday yani waqtigii xukuumadda dalka ama dawladda Soomaaliya mandate-koodu oo ahay yani hadda inta ka dhiman inay run ahaantii intay soo qaateen inta hartay inay yar tahay yani taasina inay keenta cabsi iyo qodobka kale oo run ahaantii qodob muhiim ah يعني دراساتنا أي رهن هذه آدي أدوونه نقصتي ودتكو أي ورستين إلا أي واحد كبدن بقولال قف أسامي اللي سياسة ده ورستين وحياها لسكود وافقسين هاي لأنه وحيتها هي إن يسن صورة قال أهين إن يعني مدكرسي أو حكومة ده إيو لبدا أقل ذلك كان هوسي كان صرابة إن يسن مدكرسي إن أنا يسن صورة قال أهين شعب كصومالي يسن ديار وهين إن أركان إن لبدا أقل صومالي haddii madaxweynuhu intaba iyo hay'adaha dalka ugu sarreeyay in hal maalin inay ku darsadaan maxaan ku dhahay wax ka baxsan intii loogu talagalay oo mandate-koodu ah hadduu dhacayna waxyaabo farsamo laakiin inaysan la aqbali karin ama aysan suurtagalayn sidii daraasaddu ay qabto in muddo kororsa la sii biyo marka taana waa cabsi waxyaabihii soo dedejiyay runtii daraasaddu oo ah waqtigu aad gabaabso ah
iyo dee dadkii Soomaaliyeed oo rabo bal yani in jihada la qaadayo nooca ay tahay aysan garanaynin ay ka soo dhex baxaan inay fahmaan maxaan ku dhahay bal meesha loo socdo iyo meesha laga jiro ma ku muuqataa in mar waliba ay jiri kartaa cabsi la xiriirta doorashooyinka marka la yiraahdo maadaama dalka sidaan ku ognahay aysan ka jirin hay'adihii musuqmaasuq dabcan la dagaalamayay maxkamaddii ugu muhiimsanaa ee dabcan xirmaha la xiriiray waddo kasta la soo jeedo doorasho dalkan ka qabsoonta soo kuma muuqataa cabsi una ku taaganta mar uun wadnaha farta lagu hayo oo la dhihi karo tanna musuqmaasuq kama marna sideedaba doorasho adduunka oo dhan yani waxaa la yidhahdaa fair and fair doorasho yani waa la yidhahdaa si aragtiya loo dhahaa laakiin doorasho walba waxay leedahay daldaloolay leedahay wax shakiina kuma jiro doorasho walbana waa yeelanaysaa dal Soomaaliya oo kaleeto run ahaantii dee maxaan ku dhahday hay-aduhu la xisaabtankuna ay aad iyo aad u liitaan cabsi waa jiri kartaa ah in maxaan ku dhahay musuqmaasuq iyo tacaddi fal iyo gabad fal in laga soo biyo runtii daraasaduna wayba sheegtaba yani in isla xisaabtanku doorashadu inay muhiim tahay laakiin dee qodobka intaasay kasii muhiimsan oo dee runtii in laga walwala ay tahay waxay tahay in yani dowladda Soomaaliyeed laga rabay inay ummadda Soomaaliyeed ay u soo bandhigto iyadoo la tashanaysa ama la kaashanaysa saamileyda siyaasadda meesha loo socdo iyo hadda doorashada Soomaaliya kusoo wajahan habka loo wajahay habka loo galayo runtiina aniga waxaan isleeyahay daraasadu waa bilow fiican ay u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan siyaasiyiinta iyo gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed bal in inta la fiiriyo la dhaho afarta qodob ee la soo bandhigay maxaa u cuntami kara dalka Soomaaliyeed kee noqon kara kan ugu dhow ee la isku waafaqi kara kee noqon kara kan Soomaaliya laga samata bixin karo laakiin de aan inta la isdhigan oo meesha inta la fadhiisto oo la dhihin annaga halkaan aan ku sugaynaa inay doorasho noogu imaado ama tii 2016 ayaan ku noqonaynaa runtii waxay dhaawacaysaa moralka dadka dhaawacaysaa waxay wajigabax ku noqonaysaa madaxda dalka oo ballan qaaday dalkani inay samata bixiyaan ay gaarsiiyaan qof iyo cod inay gaarsiiyaan dabcan afarta qodob ee la soo saaray afartooduba inkastoo ay ka siman yihiin in doorashada aanay noqontii 16kii taana la gaari karin haddana dhexdooda waxba isdiidaya ayaa ku jira qaarkood marka la fiiriyo yay tahay ama yaasa tahay cidda sida gaarka u fiirinayso oo kala saarayso kan ugu munaasabsan inay tahay dooraysa dabcan waxaa loo baahan yahay in axsaabta dalka iyo maamul goboleedyada dalka iyo dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta dalku inay isla fahmaan nooca doorasho ee loo baahan yahay in la aado marka taladu 100% waxay ka goodaa la rabaa inay yani ay daldaloolahan ay meesha ay ka saaraan iyo mugdiga yani saamileyda siyaasadda inay ka saaraan nooca doonha aadan axsaabta ha ahaato maamul goboleedyada ha ahaato yani ururada bulshada ha ahaato cidda doonta ayaga la rabaa inta wada fadhiistaan inay go'aan ka gaaraan nooca doorasho ee la aadayo marka dowladdu markuu maadaama ay tahay dowladda dalka yani mas'uuliyadda ka saarneed ayadaa marka waxaa la gudboon in ay qaadato doorka ah inay hogaamiso dooda noocaas runtiina daraasadu waxyaabaha ay aad iyo aad u carabawdo waxaa kamid ah in daraasadda la rabo inay abuurto dood cusub oo ah meesha aan halkaani aan ka anba qaadayno iyo meesha aan rabno inaan aadno sanadka 2020 hadii dhacdo inaan doorasho la aado waa tahay su'aasha ugu dambaysa waxay tahay Cabdi Xakiin ahaan maadaama tahay aqoonyahan Soomaaliyeed daraasadan ilgaar ku fiirinayay horaantii hadalkaana kamid ahayd inaad qayb ku lahayd taladeeda adigoo dabcan ka anba qaaday isla daraasadan afarta qodob soo jeedintaada maxay tahay maxaasad yani hanweyn sidaad ugu hanweyn tahay in afartan qodob ay waxtar u yeelan karto bulshada Soomaaliyeed run ahaantii aniga dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muddadii intay daraasadu socotay waxa ii muuqatay shacabka Soomaaliyeed horta in la rabo horta in 2016 aan lagu laaban qofka Soomaaliga nooc doonaada waxay tahay aad iyo aad dadku waxay u dhibsadeen yani meeshii 2016 bilowgeed markii xilligaas loo fiiriyo fiican laakiin dadka Soomaalida ah يعني مرنبا رالي كما أما كما فرح دونان أما قلبي هانتو ده مرة بان إن لقول الله بتوحي اللي جسوا جود بالله بده يكون هيك وحلو بهاي مركا محل لقود بون سيدان ماشى أو وصل بحنا الله بده يكون اللي حي طبعا كيسان دور طلاب وصل قادنا أون طبعا طلاب مش طلاب هروس وصعنا هدان بلا جاري نقفي يقعد كنتي مركا أنا وحقي مغذي يدي لا شعب كصوماليات إني ربعا إن دورشوا لجاري كرو أما دورشوا تي الله بده يكون اللي طبعا كان هين إن لا هذا نوع دون حتى هنقطه xitaa haday suurtagal noqon karto ay dawladdu ay kartay iska raadin karto inta waqtiga yar ee hartay qof iyo codadii la aadi karo waba iska yani hal dowladda hal ahaade in la isku dayo laakiin siyaasiyiinta iyo axsaabta iyo saamileyda siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed inta anigu ka warhayo qof rabta malahan wixii laga soo tagay in lagu laabto in hore loo socdo oo waliba talaabo macquul oo wax ku olo lixaad in la qaado maadaama dawladda Soomaaliya hadda jirto ay tahay xukuumad yani runtii inta badan horukac iyo talaabooyin wax ku olo meelo badan ka soo bisay laakiin la rabo in hore loo socdo marka anigu daladaas aantaan isleeyahay waxa waa shacabka Soomaaliyeed malaha ma rabi doonaan wixii dhacay 2016 nod inay xumaayeen
laakiin inay ahayd tallaabo fiican oo lasoo qaaday xilligaasi laakiin ayada inaan lagu noqon ay tahay hore loo socdo dabcan waad mahadsan tahay cabdixakiin cayinte sida quruxda badan barnaamijka dabcan uga qayb qaadatay daawadayaal waxaad daawanayseen wardheere dabcan waxa uu qodobkaasi ka hadlayay dhowaan cilmi baarista 4 qodob salka u tahay dabcan ay soo saareen loogana hadlayo doorashada 2020 marka la gaaro qaabka ku habboon oo ay tahay in loo qabto